Assalaamu calaykum asxaabay kusoo dhawaada janalka. Afar siyabood oo kaa dhigaysa in aad guulaysato. Qof walbo inaga naga mid ah wuu jecel yahay in uu guulaysto nolosha qayb walba ay ka mid tahay. Waxaanu jecelnahay inaynu ku guulaysano waxbarashada, nolosha iska caadiga ah, dhinac walbo. Haddaba halkani waxaan kugu soo gudbinayaa 4 qodob. Qodobka koowaad inaad iska bedesho maanta meeshii aad joogtay. Iska bedelida maanta meeshii aad joogto waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fikrado badan. Haddii maanta meeshii aad joogto ay ahayd ama wixii aad samaynayso aad u samaynayso kaliya hal hab, ina kuu suurtageli weydo waxaasi inay kuu hagaagaan. Halkaasi waxaad ka ogaanaysaa habka aad maanta u hagaajisay mid ka duwan in shaygaas loo hagaajiyo. Ninka sameeyay bulb ama gloobka ayaa sheegay in uu guuldareystay ilaa muddo dhan 9,999. Wariyaha ayaa weydiiyey su'aasha ah waxaad guuldareysatay intaasoo jeer sababta aad ilaa hadda u joojin laadahay waayo maba samayn kartid. Markaas ayuu wuxuu ku jawaabay waxaan ogaaday intaas oo hab in aanan loo samayn karin ay tahay inaan bedelo qaabka aan hadda u sameeyey, taasna ay ka dhigi karto inaan hagaajin karo. Qofkaasi muusan rajo dhigin, muusan niyad jabin, isagoo guuldareystay intaasoo jeer. Balse maanta adiga haddii aad booskiisa ku jiri lahayd, haddii aad guuldareysato kaliya 3 jeer, waa un 3 jeer, waad niyad jabaysaa, waad rajo dhigaysaa, iskamana bedelaysid qaabka aad shalayta u hagaajisay. Balse ogow, shalayta waddadii aad martay in ay noqon karto waddo qaldan, balse in aad bedbedeshaa waa midda ugu muhiimsan ee loona baahan yahay. Rajadigu waxay caddaynaysaa qofkii daciifnimadiisa, awood yaridiisa, inuusan qabsan karin waxbo. In aad rajo dhigtaa waa midda ugu daciifsan, ugu aqalsan ee qof sameeyo. Mana tihid qof bini'aadan ah haddii aad rajo dhigaysid, weligaa ha rajo dhigin. Lambarka 3 wuxuu noqonayaa inaad maareyso waqtigaaga, inaad qorato baleen dheer ama waraqad dheer aad ku qorato xilli hebel, taariikh hebel, waqti hebel ayaan sameynayaa waxaas anigoon kadib dhigaynin, kana hormarinayn, anigoo dadaalayo, anigoo sameynayo. Qoro waqtigaaga, ku qora meel, maarey waqtigaaga, ha ku dhuminin waxyaabaha maalayacniga oo ka mid yihiin taleefanka gacanta inaad habeenkii waqti badan siiso ama aad ku soo jeedo ilaa aad seexato habeen 9 saac adigoo la garanayn waxaad ku soo jeeday. Ma jiro wax cibaada Allah aad u sameynaysay, ma jiro wax kale. Waxaad u sameynaysay inaad dad la jaatin garayso ama aad wax daabato. Dadka la jaatin garaynaysid ma ahan dadkii ku horumarin lahaa, ma ahan guushaada. Asxaabtaada la qaada waqti waa muhiim inaad la qaadato, laakiin ma aha inaad ku baldarayso waqtigaaga intiisa badan si muddo yar aad kula sheekaysato. Kana fogow mar walba taleefanka gacanta in aad u isticmaasho si saa'ida, sababtoo ah inta badan wuxuu cunaa waqtiga. Dadka guulaystay ma ahayn dad iska socdo uun, dad iska sameeya wax uun, balse waxay ahaayeen dad maareeya waqtigooda. Qof walba aad weydiiso oo guulaystay wuxuu ku sheegayaa in uu waqtigiisa maareyn jiray, in uu waqtigiisa kala goyn jiray, in aad habeenkii 12 saacadood uun aad taleefan isticmaasho ama aad iska jifto ma ahan guusha. Guusha waxay tahay in aad waqtigaaga maareyso, aad ogaato in aad tahay qofkii berito waddanka ifin lahaa. Kale waa inaad ogaataa inaad tahay beri dayax la daaban rabo ay dadku idinna wada sugayaan. Markaad guulaysato waxaa kugu soo yaacaya dad fara badan. Waxaad ogaataa dadka markii aad guulaysato inay ku garab taagan yihiin, ku daba socdaan, ku alalaasayaan, salaan kugu salaamayaan. Balse markii aad guuldareysato maxaa kugu dhacaya? Inay garabkaaga ka baxaan, inay kaa fogaadaan, inaysan kula qaadan waqti, inaysan kaa soo qaadin qof jira. Miyaysan ahayn? Sidaasoo kale inaysan xasuusan markii aad adiga waqtiga la qaadan jirtay, ku lumin jirtay waqtigaaga
la qaadan jirtay habeenkii ilaa xilli dambe. Balse dadku waxay jecel yihiin dadka guuleysta, dadka nolosha heer ka gaara. Waxaa jira dad badan oo maanta adiga ku yasaayo, balse markaad guuleysato ubax iyo salaan kugu salaamayo. Ha ilaabin midaas. Lambarka afaraad, is aamin kuna kalsoonow naftaada. In aad is aamintaa waa shay muhiim ah. Haddii aadan is aaminin, ma jirto cid ku aaminaysa. Aamin in aad samayn karto, aamin inaad samayn karto wax walbo, aamin inaad aadi karto, aamin inaad wax qori karto, aamin inaad dadka ka hor hadli karto, aamin naftaada. Ku kalsoonow naftaada inay awood Alle siiyey ay ku samayn karto wax kasto. Haddii aad shalay qaldaneed, aamin naftaada inay maanta sixi karto. Haddii aad shalayto wax kalsooni aysan kugu jirin, is aamin maanta inaad haysatid kalsooni fara badan. Haddii aad naftaada ka soo qaado inay tahay awoodda dunida, waa sax waad noqonaysaa. Laakiin haddii aad adigaba aaminsan tahay inaadan samayn karin, cid waliba inay adiga kaa sareyso, ogow weligaa saa unbay dadka idil kaaga sareynayaan. Ma jirto xilli aad adiga ka daba imaan doonto, ma jirto xilli adiga ubax lagugu salaami doono, ma jirto xilli lagu hadal hayn doono. Samaynta shay adiga aad doonaysid waxaa ka horeysa inaad aaminto inay kugu jirto rabitaan, inaad ku kalsoon tahay naftaada. Afartan qodob haddii aad ku socoto, waxaa macquula in aad guuleysato. Fadlan channelka subscribe dheh, like na saar, siina share garee. Mahadsanid.